مشرح لبن عبدي إبراهيم شاقر وكمد المشرحين تأو ترتمي يقولها وكيلة سومالي لان يكا ترتمي دونا قبل كتقدر وريسي قارة سيني تلفشن كستار تي في أي كبر بحية قرش ياشا وحق بادي وقبن دونا بلشادة قبل كتقدر هدي وكسب مشرح لبن عبدي إبراهيم شاقر أي فرين أدري بلشادة قبل كتقدر كارهان تاقر ياشيسا وات هاي بربركيك وحفر ليا مشرح لبن عبدي إبراهيم شاقر وشرحان قولها وكيلة سومالي لان كان شرحان قبل كتقدر مشرح لبن كسدو تلفشن كستار أدي أدبا مهتنتين وانا كودا واي أيضا محمد مهد نقيا ورياشا كهول غلاستار تي في وانا دو هاي كوحنسي سلام يا تاقر يا شيدا آن كفل ايو اني مركا ايتما دو ودين تاقراه وكيلا دو آن عود كفل ايو ميل كستو كستو ايهين آدي أدبا سلام يا هدان انتا كقدبو وانا ايداد كيكو قعامي قوال كتوك دير مغالا دبرحو وحكو برتيل دوكسي وسيلا دوكسي سري كم دها فرقي عيارتي وقا كاهان شري ديتانات كي لا يساقا نحوها قبل كقولة بدن سوهو يي ما انتنا وحن اسيسو تاقين عن نقضة مشرح متلا داد كرير توق دير يعود كودا كدي مركي عن بوقت دير اركي هورو مرلاعان فرب بدن وكتشتا دير قبل الله باريقا يو برعو اهيد حدنتي يهو يدي سومالي waad moodaynaan dadkii hore loo doortay ee metelay gobolkuna ay hargeysa iska degeen xaqi ay haydana wax ka qabtaan shuruuc haday noqoto xaga shuruucda xaga horumarka gobolka deynaan nuu laba deegaankii deegaanadii laga soo doortay uu ku hawlanaado sidoo horumarin lahaa markii aan arimaha soo dhan arkay waxa ila muqatay ama aan isiri wallahi malaha dad halka isu taagto arimaha meelaha waad buuxin kar lahayd oo dadka yidalkaba waxba horumar badgaarsiin lahayd intaas markaa halka ku dhaafo anigu waxaan xayalaha ugu horeeyay MK-ga ugu muhiimsan waxa weeye gobolka Togdheer iyo magaalada Burco oo aad moodo in khadki Berlin dhexo la jiray derbiga Berlin oo kale oo aan invisible aan arkin inuu dhex yaalo dadka reer Burco iyo dadka reer Togdheerna waa dad isu baahan midiga bidixooda haddaanay gacmaha isu qabsanin oo aanay xildhibaanada soo saaraan iyo madaxdooda iyo siyaasiyiintoodu aanay intay gacmaha isqabsadaan u soo jeesan horumarka dalka iyo gobolka dib u dhacaasun baa waligeen haysanaya arrimaha ugu waaweyn ee aanu iyadana qodobada labaad iyo waxa weeye sidaan balbarco dadkeeda iyo siyaasiyiinteeda aanu midayn lahayn si ay si wada jira maxaan ku dhahay ay dalka magaaladooda horumar u gaarsiiyaan intaas waxa weeye waa hadafka koowaad iyo hadafka labaad waxaan filayaa marka ay noqoto codayn mar haddaan u taaganahay inuu gobolka Togdheer horena ugu calaamsanaa oo haa raggii dee magaranaysa ciyaartoygu ahaay guulaha u soo hoyaan xadadka iyo aqalada iyo xaafadaha iyo derbiyada iyo daamaha kale lahayn iminkana waxaan ku hawlgalayaa oo aan magaranaysaa halku dhigayga koowaad yahay inaan burco codkeeda oo midaysan aan helo guri walba iyo daan walba iyo magaalo kasta oo degmada gobolka Togdheer waa tegayaa codkana waa weydiisanayaa waxaana ka rajaynayaa burco inay wax badan ka bedeli doonto insha allah biidni illaahi kariim mustaqbalka waa 15-kii sano lasoo dhaafay habkii ay wax u doorteen maanta waa marxaladii labaad ee u timaada iyagoo ku saxaya qaladaadkii berigii hore la galay waxaan ka rajaynayaa dadka reer Togdheer inaanay codkooda u eegin kana reer Hebel iyo kana reer Hebel ay u eegaan qofkii ay silahan gobolka waxbu ka qabanaya inay codkooda ku taageeraan intaasan waxaa jira deegaanada iminka gobolka Togdheer hoos yimaada biyolaan iyo waxba laga soo sheegaya kaar qaadashadani weli way soo socotaa iyo dadkii kaarkii hore galay inay dib u qaataan kaarkooda codeynta ayaa iyaguna soo socotaa bulshada iyaga fariin maxaad u dirisaa wallahi horta marka hore waxaan aad uga xumahay dadka abaaruhu ay hayaan iyo xilliga xun ee aynu ku jirno oo ay sidaan ka maqlayay dhowaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmadaba qaylo dhaan abaareed oo biyo la-aaneed oo ay u dirayaan xukuumadda iyo hay-adahaba waxaan ku celinayaa baaqa mar labaad
waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Soomaaliland dadka hay'adaha caawimooyinka bixiya dadka hantiilayaasha ah haysta qurbajooga intaba waxaan ugu baaqayaa gobolkii Togdheer iyo deegaamadii hoos iman jiray biyo la'aan baahsan baa ka jirta abaar xun baa ka jirta dayrtii roobkii dayrtii si uma wada helin meelmeel yar iyo dhif wax yargeliya intiian lagu kala tag waxaan isleeyahay haddii aan caawimo degdega iyo biyo dhaamis lala soo gaarin labada wiiga soo socda inay dadkaasi khatar ugu jiraan iyaga iyo xoolahooduba inay oon iyo surmay u leedaan marka baaqa waxaan leeyahay la soo gaadho caawimooyin degdega lala soo gaaro dadku waxay u baahan yihiin wax ugu badan ee ugu mudan waa biyo waxay u baahan yihiin in biyaha loo dhaamiyo ee gurmad loo galo marka intaas waa baaqa koowaad oo aan ku celinayo mar labaadka haddii aan in yar isul taago kaar qaadashadii borosas aada u adag baa la marayaa oo marka hore ahaa codayntii in dadka la diiwaangeliyo wixii qaan gaadhay hawshaasi waa qodobkii koowaad oo u dhammaaday qodobka labaad ee ku xigan leh 17-ka bisha la keenaya waxa weeye dadkii kaadhku ka lumay ee doonaya inay qaataan dadka goobta bedelanaya arrimahaas imikana loo shaqaynayaa baa la leeyahay hadhowna waxa loo shaqaynaya kaadhkii baa la keenayaa oo dadkii isdiiwaangeliya kuwii imika isdiiwaangeliya kuwii berigii hore isdiiwaangeliyaan qaadanin kaadhka ayaa iyagana loo keenayaa marka dadka waxaan ku boorinayaa qofku fartiisa haddaanu ahayn cod bixiye horumarkiisana waxba kama tari karo dalka iyo dadkana waxba ma tari karo marka waxaan dadka aada ugu boorinayaa inay dadku ku dadaalaan inay qaataan kaadharka feejignaadaan fariimaha commishanku dirayaan ee telefishinada iyo idaacadaha iyo miidiyaha la mariyo inay si wacan ula socdaan kala ogaadaan marba marxalada lagu jira halkay marayso dadku inay aada iyo aada usoo feejignaadaan ayaan ku boorinaya baaqaasan dadweynaha reer Soomaaliland oo dhan gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer u diraya. Waxaa abdiqani baafa telefishinka Star TV magaalada Abrocoow.